قفك الصومال لاندر كهيم قبيل كيسو داعدو يهاي مسيستيت كيسو داعدو يهاي رقم سياسي سولار هدي دولة الصومال لاندر غير استلان قفك مرهير كيسو صراع يا مسي دولة الصومال لاندر صراع يا السؤالو بهان لسويدي استيت كي يعني يو يلونا نظام كي نعود نو بلورال استيت انستيتيوشن اسك كليم ما معمولان مثلا قبيل كي واود هلك تاعن قنعستد واود كله هجامياش السياسي واود اسلامي اسكن واود وافر واود دو كذا ومرك قاركون اسراع كرا مرك قاركون اسديلي كرا اسقبان كرا dhaqankeen siyaasiga ee bulshadeenu leedahay marka dadka xukuma laga yimaado daacadnimadoodu xaqay taala qofka muwaadinka aguu loyal yahay finally oo daacadu noqonaya ma state-ka Soomaaliland la yadu daacadu mise reer hebel bu daacadu haduu reer hebel daacadu yahay state-ka jiritaankiisu waa daciif taas waa mid marka waa inaanu abuuraa nidaam dawladeed oo dadku ay marka hore aaminsan yihiin waxna ku leeyihiin nooc daacadeedna way inay jiraan taasina waxay ku xidhan tahay muhiim ah waxa la yado legitimacy-ga legality iyo legitimacy waa kala jaad waa inay dadka siyaasiyiinta ah generally mucaarad muhaafid waxay doonaan baa ahaadaan ay ilaaliyaan rabitaanka iyo ogolka dadka shacabka inay raadiyaan oo dadka ogolaansho ka raadsadaan taasina waxay u baahan tahay qodobkii aan markii hore taabtay inuu jiro tartan iyo compromise labadaas weyn jiraan siyaasadaan lahayn competition and compromise siyaasad ma noqonaysaa haday wada compromise noqotona way daacaysaa haddii always competition noqotona way daacaysaa marka qofka siyaasiga ah waa inuu garanayaa line-ka aan la dhaafi karin Soomaalinimada lagu ilaalinayo halku yahay taas waa mid shacabkeena waa inuu taabaraa iskuulaadka waa inta lagu baraa jaamacadaha waa inta lagu baraa siyaasiyintuna waa inay halbeegooda kor u qaadaan haddii qofka siyaasiga ah uu halbeegiisa hooseeyo oo jifadiisa la aragti yahay sabkalaankiisa diyaabeyinkiisa la aragti yahay dawladnimo weyn macna uma samayn karayso dalka waa ilaahay maalintii Soomaali dawladnimo isku samaysatay waxay naga burburinayay qof muwaadina oo aan muwaad eeg statehood baynu ka sheekeynaynaa government kama sheekeynayno statehoodku wuxuu aqoonsan yahay wax laga muwaadin iyo dhul muwaadin citizen and territory cayiman anigu Soomaaliland baan kolka muwaadin u ahay Ethiopia uma ahi muwaadin muwaadinimadaas waajibna way saarisaa xuquuqna way leedahay dhaqanka ma abuuraa madahaan ma aha inaan adeeg bixino ma aha inaan shaqadan qabano dhaqanka muwaadinimada ma abuurayo ma jira واو اصبر كيسو في عايز احلى ما تكاش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها